waxaan halkan caawa ka hadlayaa mobilada la horta asiya marna mobil ba laga qaaday adiga waxaan aliyaa kuu sheegay maalin dhaweyd baaba ahayd ma laga qaaday adigana bisinkii ayaa si ka dabaaba yarkay ama malaa kuu iga qaaday waana yarkii waana garanaynuuna de waa mobilada san ka hadlayaa caawa mobilada ka iska qaadan aadi aad adiga kuu soo dhigteen ba la hawla wala quwwata aadi aad baa loo baahanyahay in looga hadlo dabadeetana ma heestada inoo horreysina samse mobilada la xadayo iyo dadka dhibaatada lagu hayo majajiladaad inooga samayso horta heestun waxa ay ku saabsan tahay mobiladaasun bay ku saabsan tahay intera majajiladan ku horreysina insha allah waxaagaaga dhammaantayaba bal waxaan kaaga martinay caawinaad naga wada qoslin doonto waaye kursi fadhiiso yaanad dhicin hadhowe maalin maalmaha ka mid a anugu halkaa suuqa marayo oo iska bilaa arrino iska bilaa caana ayaan waxa maqlay mobilada dadka laga qaadayo wada caano oo halkaasaa lagu iibiyaa suuqa madowo maqansan inaan mobil ku hadlayso quruxda badanoo ayaan halkaa inaga soo baxday oo le xabiibi xayaati xaggaa joogtaayo oo aan kuri naafal kaalay noo qarac bal lambar noo qaraco inaan tiba lambarkii qaracday sidii baan mobilkii kula baxsaday aosaa u cararayo askartiinay gaadhi weyday xataa mo faarax bay soo karaysteenoo gaadhi waayeyda markaasaa waxaan sameeyey halkii baan heeska qaaday markaasaan dee halkiis kaga qaynlo anigii asxaabtaydiyo waad yaabaysaa dee dee warshaydku markay bartaa maraysay imika mobil imika ma qaado waan iska daayay moogsad oo adiga mobilka maa lagu soo celin meel talosomtay meelati aad baad u mahadsan tahay daawadayaal cabdiqani waa gudoomiyaha kooxda hobolada geyga aad baan u salaamaya kooxdeeda mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan u salaamaya waxaan leeyahay sanad waliba studio 16 waxaan leeyahay ilaa hobash bashiyo barwaaqo naga dhig oo ina dambe aan mobil laga qaadin aamiin dhaha oo adigana bal iska ilaaliyo shadad iyo jabad iyo wax lahayn aad baan u salaamaya aad biyo aad baad u mahadsan tahay